يعني لفظ قال وحي لهاي عجوز حمراء الشدقين قد أبدلك الله بها خيرا منها حبر عجوز سدع هو قول الله عسعس وقول قول الله عسعس الكي ما كداتي مركو الكوه داتان عريض عريض كاسوها رأي صوبة مركو قول الله عسعس وإلكوه كداتين أو حبر أو إلهي الروح كونك سنكوغو بدلي ما حد كشيك شيك بيت يك هو دار روح كونا سيدا اسكو ودا كبرنا إله كوب بدل مرك شيك شيك هذا معك ودابت مرك أسأل النبي صلى الله عليه وسلم ما أبدلني الله خيرا منها إله عدك خير بدل يقوم بدل من فوري عايش جاي عدك خير بدل إله يقوم بدل معايا لي قد آمنت بي إذ كفر بي الناس وصدقتني إذ كذبني الناس وواستني بمالها إذ حرمني الناس ورزقني الله عز وجل ولدها إذ حرمني أولاد النساء ووحن هويني كلو النبي كيل صلوات ربي صلى الله عليه وسلم وحيولي وي الرميسي مركي دتكو إبينيين مركي دتكو إنكيرين وإديدين وي إيقو قالوبين يضع الرميسي وارون تابي تيري دتكو مركي دهين وابينتا waxay igu xiriirisay xoolaheeda markay dadku xoolahooda ii diideen sooma markii xoolahi la ii diiday ayada xoolaheedii igu garab istaagtay ilaahay wuxuu iga siiyay beetiriyo ila caruur markuu iga qadiyay dumarka kala caruurtood ya dumarka kala caruurta leen dumarkii nabiga guursay sallallahu alayhi wasallam iyada kaliyu ka ilmo dhalay inta kale waxba ma dhalin haas ahaan marka laga reebo adontisi maria oo wiil dhashay caruurtiisa inta kale khadiija u dhashay sooma ujeedadu maxay tahay marka ujeedadu waxa weeyaan aisha iyo sauda iyo safiya iyo ummu salama iyo dumarka dib ka yimid ee nabiga xaasaskiisa ma gaari karaan khadiijo sawt maxay tahay ya asbaqiyada iyo dawrkii kaalintay lahayd iyo meeshii nabiga sallallahu alayhi wasallam marxaladii la marayay markay nabiga isgarab taagtay kuwanina dibbay ka yimaadeen xaaladda ayadoo ay soo martamayna soo marin sidaas daraadeed waxay tilmaamaysaa qaacidadaas inay tahay qaacido muttarid ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo waxa kamida ahadiista tilmaamaysa macnaha isaga ah xadiidka nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku tilmaamay ansar qisadoodi الأنصار رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم حديث عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله تعالى عنه وحليه هي لما أفاء الله على رسوله يوم حنين قسم في الناس في المؤلفة قلوبهم في المؤلفة قلوبهم ولم يعطي الأنصار شيئا حنين مركو النبي صلى الله عليه وسلم قال هذه حول وعرين حوله إلهي سي ريها وازن بها حول فربضان بارك الله قبصده xoolahi markii laga qabsaday nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu xoolahi u qaybiyay geel badan iyo ari badan iyo waxba aad u far badan bay ahaayeen nabigu wuxuu u qaybiyay dad uu doonayo inuu islaanimada u soo jiido oo diintaba isaga cusub odayaal maka maalin dhaw ilaa maka markii la qabsaday iyo xunayn dagaalkeed wax yarba u dhaxeeyay markuu maka qabsaday duulaanka nabiga sallallahu alayhi wasallam ay dhulka iyagu deganaayeen soo dajiyay intaasoo khatar a galay garab istaagay waxba lagama siin xoolihii waa laga qadiyey nabigu waa qadiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh fa ka'annahum wajaduu id lam yusibhum ma asaaba annaas way cadhoodeen waxoogaa xoolihii la qaybinayey inay waxba ka waayeen waa qoonsadeen markaasaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasalam meel isugu taga cid aan ansaar ahaynayna meesha imaanin waxay yidhaahdeen wiil gabadhanagu wiilashay dhaleen baa jira ibnu ukhti alqawmi minhum wiilka reerku dhaleen oo gabadhoodu ay dhashay iyagu ka tirsan yahay kuwaasi way idiin imaan karaan meel gooniyuu nabigu kula shiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasaa rasuulku sallallahu alayhi wasallam fakhatabahum markaasaa wuxuu yidhi yaa macshara alansaar alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi وكنتم متفرقين فألفكم الله بي وعالة فأغناكم الله بي أنصاري ميانا إذين إيمانين إذين كولونسان
oo sababtay alla idinku hanuuninin. Idinkoo kala tagsan oo qabaa'il iskhilaafsan oo islaynaya soo idinma imaanin oo sababtay ilaahay idinkuma midaynin. Idinkoo caydh ah soo idinma imaanin oo ilaahay sababtay hodan idinkama dhigin. Kullamaa qaala shay'an qaaluu allaahu wa rasuuluhu aman. Mar kastoo nebigu hadal yidhaahdo waxay leeyihiin ilaahay iyo rasuulkiisa korkanaga gallad ku leh. Qiraalka u fiirso, waxbay sheeganayeen, waxay sheeganayeen waxaa ka sokamaray war soo gallad laydinkuma leh, ilaahay iyo rasuulkiisa gallad nagu leh, war ma leh, waa isdhiibeen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, maa yamnacukum an tujiibuu rasuulallah, oo maxaa idiin diidan inaad ii jawaabtaan, maad ii jawaabtaan. Markaasaa mar walba iyagu hadal kale ma hayaan, allahu wa rasuuluhu aman, ilaahay rasuulkiisa gallad nagu leh. Maxaan sheegnaa, maxaan kuugu jawaabnaa, gallad baana lagu leeyahay. Nin gacan lagu leeyahay miyaa hadla? Yaa, nin gacan lagu leeyahay, gallad lagu leeyahay, waa inuu gallada ictiraaf. Sidaas daraaddeed waxaan ku hadalla ma garanaynaba. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, law shi'tum qultum ji'tana kada wa kada. Haddaad rabtaan waxaad ku doodi kartaan inaad tidhaahdaan waxaad noo timid adoo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Muxuu ka wadaa? Yacni dood way idiin furanta oo waxaad dhihi kartaan adoon yacni wax way lagu eriyey oo reerkaagii kusoo caydhiyeen oo meelaad gashala oo adduunkii ku wada eriyanayo baanu kusoo dhoweynay, deegaanka nagaan ku keennay, waan ku garab istaagnay, dhiig iyo naf baanu kula garab istaagnay, intaasoo khatar baan kula galay. Waxbaad sheegan kartaan imaad sheegataan buu nabi sallallahu calayhi wasallam, waxbaad sheegan kartaan. Markaasaa ayagu war kale ma hayaan, maxay leeyihiin? Allahu wa rasuuluhu aman, ilaahay rasuulkiisa gallad nagu leh. Waxaas la sheegayo dhan iyo maxaasinta ay qabteen waxaa ka weyn gallada loo galay, soo saas ma gallada rabbi iyo gallada rasuulka sallallahu calayhi wasallam bay qirsan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, alaa tardawn an yadhhaba annaasu bishaati walbaciir wa tadhhabu binnabiyi sallallahu calayhi wasallam ilaa rixaalikum, miidan raalli ku ahayn oo ku qancaynin inay dadku geela iyo adhiga ka haystaan oo guryahooda la aadaan, idinkuna aad qayb u qaadataan nebi maxamed oo guryihiina la aadaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inuu nebi maxamed qayb idinku soo hagaago soo raalli kuma tihidin, umanin baan raalli ku noqonayn. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, lawla alhijratu lakuntum imra'an min alansaar, haddaynan hijradu jiri lahayn ruux ansaar ka midaan noqon lahaa buu nabi sallallahu calayhi wasallam. Walaw salaka annaasu waadiyan wa shicban lasalaktu waadi alansaar buu nabi sallallahu calayhi wasallam, hadday dadku togog iyo jidad kala maraana jidka ansaareed baan mari buu nabi sallallahu calayhi wasallam. Wa shicbaha alansaaru shicaarun wannaasu dithaar, alansaaru shicaarun wannaasu dithaar, ansaari waa maradii jidhkayga xigtay, dadka intooda kalena waa maryaha ka koreeya maradaas. Macnuhu muxuu yahay? Shicaarka waxaa la yidhahdaa waa marada jidhkaaga ku dhagan, funaanadda iyo nixka yaani jidhkaaga haya in laga xigin baa shicaar la dhahaa. Dithaarkana waxaa la yidhaahdaa marada middaa ka koreysa in jidhkaaga haynin loo dhexeeyo jidhkaaga iyo iyada. Ansaar baa jidhkayga ku dhagan, dadkii kalena ansaar bay ka shisheeyaan buu nabi sallallahu calayhi wasallam. Markaasaa wuxuu yihi, innakum satalqawna bacdi athara fasbiruu xataa talqawni cala alxawd, ee xashaad la kulmi doontaan iyo xaqii dadka ka dhexeeyo oo laydinka qadiyo, sabra oo dulqaata intaad xawdka iyo darka aakhara igula kulmaysaan, iska dulqaata buu nabi sallallahu calayhi wasallam. Ujeedadu maxay tahay marka? Ujeedadu waxa weeye ansaar waxbay tirsadeen soo ma, waxay wax ka tirsadeen qaabkii nebigu wax u qaybiyey sallallahu calayhi wasallam, in la qadiyey bay wax ka tirsadeen. Nin shalay soo islaamay oo islaanimadiisu iska cusub tahay in xoolo laga dharjiyo, iyagii intaa dagaalamayeen xoolihii laga qadiyaa waxoogaa wax nin walba uu dareemi lahaa. Haddana maca nabiga daalika nebigu sallallahu calayhi wasallam waa qanciyey. Meeshaa marka waxaa ka cad ansaar waxa uu nebigu sallallahu calayhi wasallam ammaantaa u siiyey waa dawrkii iyo kaalintii ay diinta ku lahaayeen, soo ma, kaalintii ay ku lahaayeen. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa ku yimi xadiidu al-Baraa ibn Caazim, Bukhaari Muslim baa soo saaray, wuxuu nebigu sallallahu calayhi wasallam, al-ansaar laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubghiduhum ilaa munaafiq, faman axabahum axabahu llah waman abghadahum abghadahu llah. Ansaar ma jeclaado ruuxaan mu'min ahayn, ma noco ruuxaan munaafiq ahayn,
ruuxii jeclaada ilaahay baa jeclaan, ruuxii nacana ilaahay baa nacay. Xadiidka ana sidoo kale fi lbukhaari, aayatu liimaani xubu lansaar wa aayatu nifaaqi buqdu lansaar. Iimaanka calaamaadkiisa waxaa ka mida oo lagu gartaa jacaylka ansaar uu ruuxu jeclaado. Munaafiqnimada calaamada lagu gartana waa inaad ansaar nacdo ood la colowdo. U fiirsada meeshay la gaadhsiiyey, u fiirso reer iyo qabiil nacaybkooda uu munaafiqnimo yahay, jacaylkooduna uu iimaan yahay. Maxay ku heleen? Maxay ku kasbadeen? Waxay ku kasbadeen dawrkii iyo kaalintay lahaayeen. Soo saas ma dhalasho kumayna kasbanin oo dhalasho dadka kama xigaan ilaahay tabaaraka wa tacaala. Deegaan kumayna kasbanin oo deegaankoodu deegaamada kaleeto kama xigo, laakiin waxay ku kasbadeen camalkii iyo shaqaday soo qabteen. Waxay leeyihiin culimmadu, qoys kasta iyo koox kasta iyo shaqsi kasta oo diintan dawr iyo kaalin ku lahaa, jacaylkiisa lagu jeclaada arrintaasi iimaankay ka mid tahay, nacaybka lagu nacana nifaaqay ka mid tahay. Leanna waxa weeye cilladaa ku tusi, cilladan loo gaadhsiiyey halkaas waxa weeye waa shaqadii hawshay qabteen, waa dawrkay lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dadka diintan iyo dacwadan dawrka ku leh in la ixtiraamo, in la qadariyo, in fadligooda la qiro, in loo abaalgudo, in hee loo abaalgudo, haddii aan loo abaalgudi karayninna in loo duceeyo, in hee loo duceeyo. Xadiidka Nasaa'i Abu Daawuud ay soo saaray min xadiidi Cabdillaahi ibn Cumar radi allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam, man istacaada billaahi faaciduuh, waman sa'ala billaahi faacطuuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuhu. Ciddii ilaahay idinka magan gasha, magan geliya, alla dartii ciddii wax idinku weydiistana siiya, ciddii idiin yeedhana ajiiba, ciddii wanaag idiin samaysana abaalmariya. waxaad ku abaalmarisaan haddaad weydaanna u duceeya, ilaa aad istiraahdaan waad u abaalguday. Yaa ducaadda iyo culimmada gacanta inugu leh ee diintan ka soo shaqeeyey, u soo shaqeeyey, haddaadan wax kale u haynin u ducee, ilaahu kii naxariis, kii dhintayna u naxariiso. abaalkooda weyne midka noolla ilaahu xifdi, khayrkii iyo dadaalkay keeneen waa in looga abaal, laga abaalmariyo. abaalmarin kale haddaad weydo ducay kugu leeyihi, laakiin ma mudna inaad caydo, ma kaama mudna inaad aflagaadiso, kaama mudna inaad khaladaadkoodii iyo wax zallaadkii nin kastoo tillaabsadaa waa kufaayay, khaladna waa dhacay, kabawaadkii iyo khaladaadkii ka dhacay inaad tatabbuc ku samayso, ood ceebtooda baadhbaadho, ood ku jeesjeesto, ood majaalista kaga sheekaysatood ka dhigto xadiiul majaalis, yacni waxa weeyaan lagu maadsado. abadan kaama mudna, kaama mudna. waxay kaa mudan yihiin in aad calaa aqalli taqdiir inaad carabkaaga iyo lugtaada iyo adinkaaga iyo dhibkaaga ka xifdido, ka ilaali. waa martac khatiir awa fikirkan marka khatarta ah ee waayahan dambe saaxada yaalla, ee da'yarta ku dhex jira, ee ixtiraam darrada ah, ee ducaadda iyo culimmadii iyo dadkii wax soo qabtay iyo diintan halkaa dadkii soo gaadhsiiyey la saaran yahay, waa inxiraaf, waa diin xumo, waa dadnimo xumo.